magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa maanta ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen mas-uuliyiin caafimaad oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda somalilan munaasabadani ayaa ahayd mid kulmisay dadweyne aad u tiro badan iyadoona ay halkaasi maanta xilka isugu wareejiyeen maxamed cumar yaabe oo isagu ahaa madaxii xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobollada awdal iyo selal islamar ahaantaasina xilkaasi hayay muddo 10 sano ku dhow ayaa waxa uu maanta xilkaasi ku wareejiyey doctor maxmuud ismaaciil aadan ugu horrayntiiba wax halkaasi ka hadlay maxamed cumar yaabe waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay muddo badan baan joogay intii aan joogay muxuu ahaayey caafimaadka markii hore xanaanooyinku waxay ahaayeen 13 shaqaalaha ka shaqaynayaana 9 bay ahaayeen iminka 33 weeyeen xanaanooyinku shaqaalaha ka shaqeeyaana waa 783 302 ay ku jiraan bayroolka markii horena muxuu ahaay 4 iyo 20 ayaa kaga jiray bayroolka shaqaalaha waxa kale oo jiray ambalaasyada hal ambalaas ma lahayn caafimaad muxuu ahaa BCU iminkana waxa uu leeyihiin 10 ambalaas waxa kale oo uu leeyahay muxuu ahaay geesigu 2 health center oo TB oo midna muxuu ahaa labad way yihiin degmada xareed ama gobolka Selal caafimaadka sheexanaanada sheedeer waxay iibsaday muxuu ahaa naga iibinay oo waxay ahayd xaafadda Hedbur bay ahayd markii hore shaqo shaqsiyaad kale yihiin hase yeeshee 13,000 waa ka bixinay 15 waa la leeyahay 15 maxamuud waxaan kuu sheegayaa in lagu leeyahay dowladda hoose oo lacagta xanaanada dowladdu ay iibisay oo dowladda hoose iminka 15 lagu leeyahay oo xilwareejintana loogu daray maayarka iminka jooga oo maayarkii hore xilwareejinta ugu daray intaa waxaan kale oo kuu sheegayaa xanaanooyinka waxaa lagu leeyahay biyo iyo layr baa lagu leeyahay biyo iyo layrkaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay dowladda hoose waa mashruuca jeedaltiiga dowladda hoose ayaa lagu leeyahay biyihii iyo layrka iyo waashmaanka iyo nadiifiyaha lacagtooda munaasabadani ayaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku tacalluqa doorkii uu xaaji maxamed cumar yaabe ku lahaa guud ahaanba caafimaadka aasaasiga ah ee deegaanada gobolkani awdal ninka yaabo la yidhaaho shaqadii uu qabtay intuu joogay wuxuu qabtay shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag taariikhdan u galaysa waayo bilaadanka qofka waa la sheegaa wuxuu qabto intuu nool yahay laakiin in lagu xanta maaha qof kasta oo bilaadan cillad uu yeelan karaa cilladda laakiin haddana waxaa baabiisaa wax qabadka u qabto yaabe habeen iyo maalin inta uu boorama joogo iyo inta uu baadiyo joogo badan maxamed aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa waqtigii koobnaa een anigu joogay wasaaradda iyada oo mar labaad jaanis la ii siiyey inaan sii joogo kursiga hase haatee waxa in badan xusid mudan waqtigii muddadii koobnayd een joogay wasaaradda maxamed waa ninka keli haatee wax kasta oo wasaaradda muddada intaa leeg aan joogay aan ka qabtay ama aan oran karo waan ka qayb qaatay waa ninka fuliyey aad iyo aad baan runtii maxamed aan ugu mahad celinayaa oranna maayo maxamed wasaaradda dee maanta sidaasuu kaga baxay oo hawl kale ayuu baxay oran maaye kolley sida doctor maxamuud soo sheegay waa nin mudan annaguna aan ognahay inuu noqon doono kolley ka wasaarad caafimaad ahaan nin noo noqda goos dambeedka talada iyo tusaalaha faraha badan leh iyo caqabaadka naga hor yimaada in badan aan kala xaali doono waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee heel iyo hooba lahayd ee u badnayd tabarucaadka ee uu nala ag joogay yaabe ayaan leahay ilaahay ka jaasayo isagana waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay meel ka wanaagsan
meesha uu taagan yahay Ilaahay siiyo. Qofkii ka horreeyay horta wixii uu qabtay waa inaad sheegto. Si adiguna biritoole markaad ka tigto ka dambeeya ku sheego. Sideedaba qofka hadduu xili ka tigo. Xataa haddaad cabasho ka qabtay in lagu ammaano unbuu mudan yahay in lala hadlo mudnaa. Shaqaalaha caafimaadku meel kastay joogaan sida aad ugu mahadnaqdeen Maxamed Xaaji. Waxa weeyaan waa inaad u sheegtaan oo taariikhdan ugu xustaan wixii uu qabtay. Dhanka kale iyaguna dadweynaha ku dhaqan deegaanada ka baxsan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa aad u ammaanay Xaaji Maxamed Cumar Yaabe, iyagoona ku tilmaamay inuu ahaa shaqsi door muhiima ku lahaa guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee ku yaalla deegaanada fogfog ee ka baxsan magaaladani Boorama ee caasimadda gobolkani Awdal. Maxamed Cumar Yaabe horta nin wuxuu ahaa muwaadin ah, muwaadin xalaal u ahaa bulshada iyo caafimaadka wixii uu dulka ka qabtay dadku way ogyihiin bulshadu. Dadaal weynna aad iyo aad buu geystay. Dee wax kasta oo dadaal buu muujin jiray isagaa meeshan dabooli jiray inay baahan yihiin, inay biyo u baahan yihiin, inay cunto u baahan yihiin dadka bulshadu iyo deegaankii horta hore warba uma haynin. Laakiin saaka laga bilaabo baahi baa soo fudud saartay. Ninkaa Maxamed Yaabe MJ ka isagaa ka aamiyay markii ugu horreysay wuxuu ahaa dadkii u soo tabarucay magaalada oo cidla ee MJ-ka markii la dhigay halka gidaarka cidlada fadhiyay wuu u samray. Hadduu u samrayna waajibkeeda uu mariyay magaalo cad si fiican buu ugu shaqaynayay oo xarraga leh, hadday tahay ciyaal, hadday tahay maxay dad jooga oo shaqaala, hadday tahay biyo, hadday tahay dawo, wuxuu jeebkiisa xitaa ka bixinayay intaa mushaaradu imika ay ka maqan tahay dadka isagaa ka bixinayay. Laakiin annagu madax kale maanaan arag oo noo yimaado gobolka nooga yimaada oon Maxamed Yaabe ahayn. Qofka halkan laga qaadaa isaga oo taagir oo aan nooligiin haysan ninka noo keenay ee naga soo gaadhsiiyey ambalaaska meel buu nagu santan yahay. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star